مسؤوليتي أنا كورمة وح بينك وما دارين دبتي هرت بالنسبة لي الآن إنه إيه أنا من التربة كسب حي فعل لكن إنك 207 أنتو استعجل دعي 2013 أنتو استعجل دعي 2017 أنت عنك سوق قادنة مثلاً الجيني ها سيجا دا ك ك كترترنة بورك كجفنة ها بورك كجفنة أوذا ياش عاود أغنبريين نطيهم بلنكن ها هذا أنت كبنو إسدلو ما كعبسنا إناي ولا لا يلو إنك هذا لأننا لقادة أنقادنة مثلاً هم إنه أنا جمان تنقول تلما من عسني ما ها أنا يبش أنك إمادة تاس وقت نصيب دراء مركز هذا فوق لقنا يا سيد ناق عروت ناق عروت مركز عروت عدة ذيك تكتو بالعام تكلم وش شكيسة أو غير شكيسة عدة ذو حيدة أيه ما تدري سيف يعني مركز أنا أسيد وحنور الحياة من جفتو أوكي بدنا ويد هنقول وين بقى غادي أنا هذا عود اللي قفري ما أمين سيد الدمبيرين أنا هاي وحضر عماشي لو كفايديش بدأ كله ننكي واحد لقيت لي وانك سينا وانكي 2007 أصلاً واحد نقوم واي 2013 واحد نقوم واي ها 2017 أنا كنت عن قادم مثلاً ننكي إني واحد لقيني تحسنا واحد لقارن كرو معها 2022 واي وصوص عطاوة 2022 ننكي استعمل شو كسي مؤدونا ننكي دعس كسي دعسو آدي ها ننكي أنا كورة هلا كسي أنا كوري وهلي توم فهمي مركا قبلنا جا حبيو ما عرفت عايدة فرحة بدن يها جوجو أنا جا أفهم لو عايت من لقمي هلا ما أنا عايت منو محل اللي هي جري تولكن كات لنا وينو كرسوينهن ها ما أنت إن أنك هذا لنا أرمها هنا يو آية هنا ها إد أن كلا قبلنا رمنا ما جرتوا بريها لنا كلي وحنك ورمي كاونتي جا وحكي جرو إيوه iyo mas'uuliyadii noola dhiibay aniga gabanag meeshay maraaso run ahaantii mas'uuliyadii aan ka warame wax been kuma darin waxay jiray maan ka warame in isbitaalka oo ma aragtay isbitaalada ay liitaan ay daawo la'aan yihiin ay ma aragtay daryeelkooda ay aad u liito in bihi sidii laga rabay ay ma aragtay iska dhaaf ee tuulooyinka inay magaaladan biyo la'aan tahay qaybo fara badan sida hadda taba kale oo kale ee Bulamzuri iyo Dheka Burburi iyo Burburiska meelo fara badan oo magaaladan inay biyo la'aan tahay waxaan ka warannay inay shaqaalaha mushaar helin waxaan ka warannay inay ma aragtay meelo qaar oo biyo looga rabe sida Madogaasho inay biyo la gaarsiinin waxaan ka warannay xafiisyaha badi inay koronto ka go'an tahay xafiiskay gaba kamid yahay iyo maaratay alqaadada jirta iyo tashil aanta ka jirto county government of garissa intaasna had wax been ah ma jiro kulli waanan ka sii hadli doona maaratay gaabiska ay dawladda ka gaabinaaso inay u adeegto bulshada taas ma joojin doona insha Allah taala marka gabadhaagna shalay uu hadlay markuu hadlay kulli aniga waxaan filayaa inuu ka hadlaayo arrimahaas ayake ah oo noola doortay ama bulshada ay noo direen oo wax ka dhaho sida isbitaalada dhinteen oo qaar kooda dameeraha ku dhacyaarayaan specialist isbitaalada sub counties ka dameeraha ku ciyaarayaan daawo lama hayo in wixii ma aragtay uu ka jiro inuu ka sheego ama hadalkayga sata uu beenteeyo ayaan filayaa inuu ka hadlaayo laakiin run ahaantii governor-ga oo ka hadlay inuu aniga caayo kulli anaga macaytamayno oo ma aragtay af lagu caaytamo ninkiisa ayuu ku yaala taasna naga ma joojinayso waxyaalaha hadda aan ka hadlayn inaan joojiyo waan ka sii hadli doonaa insha Allah taala waxyaalaha fara badan oo ugu tilmaamay gabanag nacas inaan ahay inuu asaga i keene ama wax iga dhige in ma aragtay ODBT gabanaan u noqonayeen in hadaan soo istaago boqol kuur hata helayeen MCA hadaan istaago boqol kuur aan helayeen waxyaalahaas oo dhan ma aheen wax ma aragtay oo meesha ku jiro waxa meesha ku jira waxa weyn aan wixii dhibaatooyinka Garissa County ka jirto maanta
oon aniga aan sheegay inay jirto oo dadweynahayna ay og yihiin oon wax ka dhaho. Run ahaantii nacas aniga ma garanayo wuxuu ka waday, maybe muxuu ka waday ninkan dadka xoolahooda muu dhicin muu ka waday, dadweynaha xoolahooda muu dhicin muu ka waday, ama waxba muu boobin muu ka waday, ma garanayo. Laakiin nacas aniga hal mar aan doorasho doonay, that was 2017. Doorashadaasna alxamdulilah tolkii aan ka dhashana waa isoo indoos gareen, Garissa countyna waa i doorteen. Laakiin ninkii 2007 intuu istaaga dhacay, 2013 intuu istaaga dhacay, 2017 inta anag soo qaadnay masalaani geynay, siigada ka tirtirnay, boorka ka jafnay, boorka ka jafnay, odayaasha cawdaaq na baryeen, na dhaheen bal ninkan hadda inta ka badan isdilo waan ka cabsanaynaay, walaalayaalow ininka wada dhalanayna la qaada aan qaadnay masalaani, inuu annaga maanta nagu tilmaamo nacasnimo ani iyo beesha aan ka imaaday, taas waa tu nasiib dare. Midda kale ninki wax laga dhigay waan ka saynaa, waa ninki 2007 asaga wax noqon waayey, 2013 wax noqon waayey, 2017 anaga intaan qaadnay masalaani geynay wax ka dhignay, taasna wax la qarin karo ma aha. 2022na waa wa soo socotaaba, 2022na nin kastaa meeshuu ka saay muu aad doonaa, ninkii dhicis ka saay dhicis uu aadi, ninkii unuu kuura helo ka saayna kuuri uu heli, soo ma fahmin. Marka gabanaga waxbayuu ma aragta cayda faraha badan iyo ha joojiyo, anaga afun lagu caytamo nagu miyalo mana caytamayno. Maxaa la dhihi jiray tolkin ka dhalanana waa inuu kalsoon yihiin. Maanta inaan ka hadalno arrimahayna iyo aayahayna cid aan kala gaban rabno ma jirto, waan ka hadlayn, waan sii wadayn, ninka ay dhibi ha dhibto, ninka ay soo dhaweynina ha soo dhaweyso. Waagii annaga noola talinayo intina la dhex imaado nala dhahay in mara waa ay dhammaate, waan wadaynaa taladayna waanay soconi insha allahu tacaala ilaa 2022 ayna soconaysaa. Ugu dambeyntii jiritaankayna iyo aayahayna cid aan kala tashanayno malaha, anaga gacantayna ku jirta, waanan ka tashanaynaa mar labana waan ka fariisanaynaa, ilaa iyo huluuqo iyo meel kasta, ilaa abalatiiro meel kasta aan tegeyna waanan ka hadlaynaa, cid naga reebi kartona ama ma aragtay aan kala tashanayno malahan. Ilmaha yaro inta telefoonyaha loo soo dhiibo private number soo gashadaan, oo aniga ilaa shalay ilaa habeenor isoo cayeen, oo ma aragtay in liigu cabsiiyo, aniga ma aha dadkii cabsanay, ninkii cabsanay ma aha, soo ma fahmin.